وفدي بلارنا وكسعودا محكمه سري الصومالي لانو بريه او دنبيه او لا شقو كودي قار كميدا غوبلده دلكا يا سو غاري مغالده عير غابي حرونت غوبل كسناق وحنا وفدي غني ايمان تبصي رسميه محكمه رفعان كي غوبل كسناق اي مغالده عير غابو او غبلابين دغيسيغا دعوده اسو جيره عقابته اي مدنيغا او غورينا وها او جيدكا سودالكا وفدي غني كوور بخيي غودوميه محكمه رفعان كي غوبل كسناق محمد احمد عبد الله halkan waxa jooga maxkamadii sare oo guureysa gudoomiyuhu baa ka maqan waxayna u yimaadeen laba hawlood mid waxa weeyaan dacwadaha gobolkan yaala ee raxfaanada laga qaatay inay go'aan ka gaaraan oo dadka u soo dhaweeyaan si kilometer ka badan ee 700 ka badan ee Hargeysa ee Hargeysa u dhaxaya dadku ay uga maarmaan oo qarash ku bixlaha ugu baaqdo dadka ayay u soo dhaweeyeen cadaaladda marka hawshan waa hawshii maxkamaddu ay wax saarayd insha Allah gudoomiyaha maxkamadda aranu ballan qaaday inuu reform ku sameeyo garsoorka dacwadaan la fidinayo cadaaladana la dhaweeyay insha Allah say dadku uga haqabeelaan cabashooyinkooda dacwadoodana go'aan looga gaaro intaas oo bay u yimaadeen tiiman badan ka kooban yihiin saddex tiim bay ka kooban yihiin oo isu qaybin doona dacwadaha gobolka yaala waxay soo gudbanaan degmooyinka iyo tuulooyinka dacwadaha ku filixsan iyo oo u baahan eegista haddii ay tahay beero haddii ay tahay jagooyin iyo dhulka la isku haysto waa in dacwadooda si fiican u sheegtaan cadaaladdu way helayaan dadku inay ku ogaanaan maxkamadooda ayaa loo baahan yahay sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday maxkamadda sare ee Soomaaliland kuwaas oo sheegay inay sanaag u yimaadeen soo afjarida dacwadaha rafcaanka laga qaatay ee yaala gobolka sanaag hadda waxaanu ku guda jirraa sanaag oo maanta hawsheeda aanu ka bilaabanayna biidnillaah hawsheeda sida uu gudoomiyuhu sheegay dhowr qowad ba ka kooban tahay tacwadihii halkan gobolka sanaag yeelay ciqaab iyo madaniba in la soo afjaro oo la dhageysto biidnillaah wixii uu noo suura galay ilaahayna uu noo fududeeyo wixii dhulaha ee muran ka taagan yahay la isku haybto ama magaalada gudaheeda ha noqoto ciragaba gudaheeda ama dabadeedaba ha noqoto iyadana in goobtii la soo eego oo mucaayano lagu soo sameeyo iyo in iyaduna ta saddexaad oo kale ah guddi kale oo waxa weeyaan guddidii cabashooyinkii waxa eegiyaba iyaduna gaarkooda nolo socda oo iyaguna cabashooyinkii eegaya tan hawsheedii bilaabanna dhowr cishana waa joogna hadda la korginta howlahaas naga soo afjarmay lana socda maxkamadda sare garsooreysa maxkamadda sare maanta oo markii u horeysay intii Soomaaliland jirtay maxkamadda sare oo guureysa ay timaado gobolka sanaag iyadoo ay ku dhageysan doonaan dacwadaha madaniga iyo ciqaabta waxaa loo dhib yareeyey oo guddiga cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ku jiro gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga gudoomiyaha guddiga cadaaladda waxay go'aan ku gaareen in cadaaladda loogu tago goobteed cabdiraxmaan axmed ilsaar star tv magaalada cargaab